halkani waa raadiyo telefishinka City ku soo dhawaada warka anigoon waxaan ahay Maxamuud Aad. Qodobada warka raadiyo telefishinkaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha degmada Buulburdo oo gaaray magaalada Beledweyne, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in qorshayaal cusub ay u diyaarisay ciidanka ka howlgala gudaha dalka, khasaare kala duwan oo ka dhashay guri ku dhimay degmada Shangaan ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha aqalka sare oo ka hor yimid hadal dhabaan uu jeediyey ra'iisul wasaaraha dalka, iyo shacabka degmada Xudur oo fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kuwaasna waxay ahaayeen qodobada warka raadiyo TV-ga uu diyaar garoowa isagoo dhimaystiran. Wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha degmada Buulburdo ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Abuukar Cali Maxamed ayaa warbixinta noo haya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa gaaray gudoomiyaha degmada Buulburdo iyo wafdi uu hoggaaminayay. Gudoomiye Faisal Haajir Aadan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan degmada, midka gobolka, iyo qaybo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhaweeyay ayaa marka ugu horeysa ka hadlaya: inaan soo dhaweyno walaalkayn Faisal, gudoomiyaha degmada Buulburdo, walaal ku soo dhawow degmada Beledweyne, deegaankaadi iyo dadkaadi oo ku jecel, kugula soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweyneynaa. Kabacdi waxaan rabaa duco la yiraa walaalkay Faisal, khayr Allah siiyo gudoomiyihiisii u yimidi, dadkiisii u yimidi, gobolkiisii u yimidi, haas martiina soo dhawaalana waan soo dhaweynay. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada oo maanta gudoomiyaha Buulburdo inaan soo dhaweyno, oo ku soo dhaweynay magaalada Beledweyne, gaar ahaan degmada, gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenka dhammaan odayaasha waxgaradka nabadoonada, dhammaan dhalinyarada, aad iyo aad soo dhaweynay calaynaha gudoomiye soo dhawow. Adigana haddaan ku imaadno sidaas isi ka wanaagsan inaan noo soo dhaweyn doonto, ilaahay ka rajaynayna safar degmo nooga imaado oo gobolka ka tirsan hadda nookowe. Gudoomiyaha ugu horreeya na soo salaamaad, aad ka mid tahay oon soo dhaweyna. Horta kama ihid soo dhawow kol wixii u timidna insha allahu biidhni alkariim waan ka wada hadli doonaa. Gudoomiyaha gobolkana waa joogaa insha allahu, waa u wada tegaynaa. Dhanka kale, gudoomiyaha Buulburdo ayaa sheegay in howlo shaqo uu u yimid degmada, waxaana uu sheegay in degmada Buulburdo amnigeeda uu yahay mid degan marka laga reebo xaalad bini'aadannimo oo halkaasi ka jira, waxaana uu sheegay in shir ka dhici doono magaalada Beledweyne uu ka qayb gali doono. Marka hore aad ayaan kaga mahadcelinayaa soo dhaweynta quruxda badan sida diirinta leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta Beledweyne imaado ugu soo dhaweeyaan asxaabtayda, ugu horreeya gudoomiyaha degmada. Insha allahu tacaala waxaan rajayneynaa siduu afhayeenkeedii sheegayba howlaha ina hor yaalla inaan sii dardargelinno, in xaaladda gobolka nin walba degmadu jooga inaan iska wareysanaa dua leedmo, annagoo shirkaasina noo daadihi doono gudoomiyaha gobolka. Haddaan wax yar ka taabto degmadan ka imaaday, degmada Buulburdo amnigeeda waa seefed, waa aad iyo aad ugu fiican tahay. Waxyaaba yaryar way iska jiraan oo bini'aadanimada godoonkaas aan ku jirno. Insha allahu tacaala shirka aan yeelan doonnay inuu wax miro dhal leh inaan ugu baxno, laakiin xaaladeedu guud aad iyo aad ugu fiican tahay. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diyaarisay qorshayaal cusub waa ciidanka federaalka ee Soomaaliya. Cumar Yuusuf Maxamed ayaa noo dheereynaya warbixinta. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala gobollada dalka loo dejiyey qorshayaal cusub oo ay ku howlgalayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifatax Qaasim ayaa sheegay in qorshihii hore ee ciidamada ay ku howlgali jireen la beddelay, isla markaana ay jiraan qorshayaal kale oo ay dejiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidamada hoggaamisa.
waxaa uu tusaalooyin u soo qaatay deegaano iyo degmooyin ka tirsan shabeellada hoose oo ay ciidamadu ka howlgaleen, isla markaana qorshayaasha cusub ee hoggaanka ciidanka ay dejiyeen lagu qabtay. Dhanka kalena waxa uu shaaciyey in gebi ahaanba la hubiyey tayada ciidamada qalabka sida, taasina ay sabab u tahay in meelo fara badan oo dalka ka mid ah ay gacanta ku dhigaan. Qaabkii hore ay ciidamada u howlgali jireen oo ah qorshalaan inay iska dhaqaaqaan ciidamadii ama AMISOM ay la dhaqaaqaan kadibna ay iska soo laabtaan, waxay la tahay taa inay meesha ka baxday. Tusaale ahaan markaan soo qaadno hadda Janaale aw Dheegle Bariire iyo inta lamidka ah ee shabeellada hoose ah, waxaad aragteen ciidamadeena Gorgor iyo ciidamada 14ka muxuu ahaa 12ka Abriil inay waxa weeyaan meelaha ay qabsadeen ay sidoodii u joogaan, shacabkiina waxa weeyaan la nool yihiin. Taasina waxa keenay waxa weeyaan ciidamada tayadoodii ayaa waxa weeyaan la dhisay. Hoggaanka ciidankana waa hoggaan runtii waxa weeyaan aad muxuu ahaa u feejigan u fiidhoon, si xikmada ku hogaamiya. Waagii hore waxaa dhici jirtay ciidamada inay weerar iska qaadaan, laakiin hadda weerarka noociga weerar targets ah ayaa waxa weeyaan u badan yihiin ciidamada. Waagii hore weerarka lagu soo qaadan jiray iyaga inay u guureeyaan. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar. Qasaare kala duwan ayaa ka dhashay guri ku yaalla degmada Shangaani ee gobolka Banaadir kadib markii uu soo dumay. Abuukar Cali Maxamed ayaa noo sii dheeraynaya. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa guri dabaq ah oo ku yaalla degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo barakhnimadii maanta soo dumay, kaasi oo ahaa dhismo horay. Guriga waxaa degnaa qoysas, waxaana la sheegay in shalay la dareemayay in gurigaasi laga cabsi qabo in uu soo dumo. Qaar ka mid ah dadkii deriska la ahaa guriga dumay oo ay ku jiraan kooxaha gurmadka ayaa ka waramaya. Bismillah, waxaan joognaa goob uu kasoo dumay dhismo qadiimi ah ku taala degmada Shangaani. Dhismahan oo ahaa dhismo runtii dhismayaashii hore oo aada maaragtay u burbursan, dad baa ku hoos jira oo caadi u deganaa, iyo dad kale oo meesha siyaabo kale kala duwan u yimid. Ilaa hadda waxaan soo saarnay 11 qofood, waxaan ka soo saarnay burburkii dhismaha oo maaragtay isugu jira dad dhalinyaro iyo dad waaweyn bay isugu jira. Ilaa 3 qof baa maaragtay aada xaaladoodu u liidataa oo isbitaalada la gaarsiiyey, dad kalena dhaawacyo kala duwan oo jajab iyo dhaawacyo madaxa bay qabaan, iyagana isbitaaladay maaragtay aan gaarsiinay. Ilaa haddana shaqadu waa socotaa oo shaqaalaha gurmadku shaqadii way ku jiraan. Qayb hal qayb baan ka dhammaanay, waxaan isu gudbaynaa hadda qaybta kale oo gadaale oo iyada laftirkeeda ilaa 4 qof oo kale looga shakisan yahay inay ku jirto. Taasna marka dhagxaama weyn badul saaran, iyadana hadda shaqadeeda waa wadnaa. Wixii ka soo baxana insha allah waa isla arki doonaa ribootka, weliba dhammaystirna. Saakii waxaa dhacday masiibo, waxaa soo dumay mandhaaro ku taala Shangaani iyo Xamarweyne meesha iskaga xirmaan masaajid qadiimi hore ahayd. Waxaa meesha wax ku gaareen dhalinyaro badan oo isugu jiraan ciyaal xaafadeed 11 qof. Waxaa kasoo saarnay 11 qof oo dhulka hoostiis ku jirta oo ku dumay guriga, iyo gabar oo famil meesha deganay oo badda dhinaca badda deganay, gabar ka dhaawacantay alxamdulillah. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, waxaana dadkii halkaasi waxyeeladu ka soo gaatay gurmad degdeg ah u sameeyay shacabkii halkaasi tagay. Ilaa iyo hadda weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Shangaani, inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ay gaareen goobta uu gurigu ku dumay. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyo TV-ga City, magaalada Jowhar. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay hadal uu dhawaan jeediyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa ka hadlay go'aankii shalay sida wadajirka ha u gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. War saxaafadeed ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa lagu sheegay in nasiib darro ay tahay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in dalka uu galo doorasho iyadoo aan weli wax xal ah la gaarin tabashooyinka laga keenay guddida doorashooyinka gobollada waqooyi, khilaafaadka ka taagan gobolka Gedo, iyo habraacyadii heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa lagu sheegay
in dadka Soomaaliyeed ay rajo wanaagsan ka qabeen kulamadii ka dhacay magaalada Garoobe isla markaana ay sugayeen in la qabto shir lagu xalinayo khilaafaadka balse ay diideen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yiri war ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qaybey dambe warka raadiyo telefishanka City ayaa nasba soo gaarnay shacabka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa fariin u diray dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Zakariya Usmaan Abdi ayaa warbixintan noo eegaya waxa sare ku calaamad dareemaya qiimaha la iibinayo miciishada qodol daruuriga ah ee lagu iibinayo degmada Xudur ee gobolka Bakool oo xilligan ay san jirin wax gaadiid ah oo gala isla markaana ka baxa magaalada waxa sidoo kale uu saameyn ku yeeshay arintaasi dadka muruqmaalada ah ee degmada ku sugan waxaana ay shaaciyeen in kaliya ay u furan tahay cirka waxaana ay baaq u direen maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya ayagoona dalbaday in laga qayb qaato furitaanka wadooyinka xiriiriya warka raadiyo telefishanka City wadiin kaga yimaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Jowhar waanageynta warka waxaan ila socodsiinaya anigoo daacad ah halka kaamiraad iyo farsamada iga qaabinaya saaxiibkay Cumar Guux warkan warkiisii xiga sida iyo nabadgelyo.